wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland Maxamed Xaaji Aadan iyo wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo muddooyinkii u dambeeyay hawlo shaqo ku marayay gobollada bariga Soomaaliland ayaa maanta magaalada Burco ka daafuray barnaamijka barashada iyo wacyigelinta dastuurka qaranka Soomaaliland. Kulankan ballaadhan oo ka qabsamay hoolka jaamacadda Burco ayaa waxaa badiba ka soo qayb galay qorweynta waxgaradka cuqaasha, aqoonyahanka laamaha kala duwan ee dowladda, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Waxaana sidoo kale kulanka goobjoogka ahaa wafdi ballaadhan uu horkacayay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka Soomaaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka gobolka iyo degmada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka iyo arrimaha dastuurka iyo xubno ka mid ah saraakiisha sarsare iyo howlwadanada wasaaradda, iyagoo bulshada u iftiimiyay barnaamijkan barashada iyo wacyigelinta dastuurka qaranka Soomaaliland. Dastuurkan muddada la ansixiyay ilaa iyo maanta waa markii ugu horreysay runtii hawlo caynkana la isugu yimaado. Waxaan doonayaa halkan inaan ka iftiimiyo ujeedadu ma aha in la leeyahay dastuurkii Soomaaliland hore ayaa la saluugsan yahay ama waxa weeye mid cusub baa la wadaa, laakiin ma aha waxa weeye in dastuurka dadka reer Soomaaliland muwaadiniinta lagu soo dhaqayay ee ahaa ka qudhay waxa weeye aynu hoos joognay lagu kala socday aynu dhaqan gelinay aynu ansixinay inaynu haddana dib u eegno oo dadkii wax weeye la baro oo dadku ay wax weeye xog weyn ka helaan. 1993-kii axdi qarameedkaasi markaa wuxuu dhigayay faqradiisa shanaad in la sameeyo dastuur Soomaaliland ay dastuur yeelato. Duruufo dhacay awgeed may suura gelin dastuurkii la sameeyo. Haddana mar kale 1979-kii waxay shir mar kale isugu yimaadeen magaalada Hargeysa beelaha Soomaaliland oo ay kala metelayaan ergooyin, halkaas oo markaas lagu curiyay ama lagu sameeyay qabiyo qaraalkii ugu horeeyay ee dastuurka, kaas oo ka koobnaa 156 qodob oo markii dambe ee la sameeyay golayaasha qaranka ee baarlamaanka guurtida iyo wakiilada laga soo reebay 163 qodob, sidaasna aftida loogu qaaday oo uu ku dhaqan galay. Horta dastuurka cid looma sameynino, ummadda loo sameeyo. Waa kii u garqaadi lahaa, waa kii wax u qaybin lahaa, waa kii qof waliba xuquuqdiisa u heli lahaa. Barasaabka gobolka Togdheer, Mayor ku-xigeenka degmada Burco, gudoomiyaha jaamacadda Burco, xubno ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala gobolka Togdheer, cuqaal, aqoonyahanno, qurbajooga iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay barnaamijka lagu dardargelinayo barashada iyo wacyigelinta dastuurka qaranka Soomaaliland. Waa loo baahan yahay qofku inuu wax ka barto dastuurka qaranka inuu wax ka barto. Taasi waxay u sahlaysaa wax aanu u haysanin dembi ama aanu u haysan inay khilaafsantay dastuurka qaranka oo uu ku hadli lahaa ama uu soo bandhigi lahaa ayaa aqoonsiga dastuurku ay ka joojinaysaa. Runtii wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo ugu horeeyo ee wasiirka wasaaradda agaasimaha madaxda kale iyo howlwadeennada aad iyo aad baan ugu ammaanayaa hawsha ballaadhan ee baaxadda leh ee ay ka soo qabteen gobollo badan oo ka tirsan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka waa inoo muhiim arrintan inaynu fahmno, waana ka soo dhaweynaynaa wasiirka iyo agaasimihiisa iyo dhammaan wasaaradda xidhiirka golayaasha. Waan runtii kala shaqaynaynaa haddaanu nahay maamulka degmada. Waa heshiis sharci bulsho, yani bulshada wax allaaliya wixii ay ku dhaqmaysay ayaa dastuurka laga soo qaaday. Cirka, dhulka, badaha, xuduudaha, wax kasta yacni halkaasay muwaadinkii waxay u sheegaysaa waajibaadkii iyo xuquuqdii uu lahaa. Horta runtii waa sax in masiirka ummaddu iyo wixii ay ku dhaqmayso ee wixii xaq loogu leeyahay iyo wixii muwaadinku xaq u leeyahay iyo wixii xaq loogu leeyahay inuu kala ogaada waa munaasib weyaan. Waxaanu soo dhaweynaynaa sidan wanaagsan ilaa heer madaxweyne dowladdu ay u soo dhigtay dadkii in la geliyo oo balse dadki akhristo oo uu barto dastuurku wuxuu yahay barto waa wax wanaagsan weyn. In la akhriyo oo la fahmo oo uu noqdo hagaha qof kasta hagaya waddankaagu maxaad xaq ugu leedahay, muxuuse adiga xaq kugu leeyahay inaad fahanto oo lagu dhaqmo la hirgeliyo. Maanta haddii gurigeennii laynoogu keenay qof waliba buugu akhristo, horta Ilaahay baa mahad leh. Wasaaradda dastuurkana waanu mahad celinaynaa
iyo dawladda Hindistan inay dadkeedii dastuurkii ay u codeeyeen ay maanta gaarsiiso kalsooni buuxda inuu iska siiyo wixii dastuurku qorayo iyo shuruucda Islaamku waa inaynu ku dhaqano waxa weeye anagu Britain markaan u joogno de meel nalagu sharaxay oo nalagu yiri kaalay waxaan idin sharaxayna constitution ama British law ama constitution kan idin sharaxayna ma aan arag laakiin Soomaaliland waxaad moodaysaa dadkii oo dhan inay ka hormartay dawladdii oo dhan waxaana arintan uga mahad celinaya madaxweynaha iyo dawladdiisa dhamaan madaxweynaha adiga maamuli kara adiga doortay adiga shaqaaleeyay constitution ka laftiisa leen leeyahay akhriya ayaynu isagana ku wadeyna isaguna inagu dhaqaya waa waxaynu wada leenahay weeye wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka Soomaaliland Maxamed Haaji Aadan Cilmi oo halkaasii ka hadlay ayaa ku dheeraaday ujeedada laga leeyahay barnaamijkan isagoo bulshada u diray fariimo khusayso sidii loo baran lahaa dastuurka qaranka sida ogtiin caalamku wuxuu ku hormaray qawaaniin iyo shuruuc oo isticmaalo oo sideeda ugu dhaqmo oo xuquuqda ay ku kala leeyihiin xukuumadda iyo shacabku qof waliba waajibkiisa garto oo waxa weeyaan shuruucdu marka la inaga hadlayo waxa weeyaan magac institution ma laha ee waxa weeyaan waa muwaadin qof kastana waa muwaadin haduu madaxweyne yahay waa muwaadin haduu caaqil yahay waa muwaadin haduu arday yahay waa muwaadin haduu hawlwadeen kale yahay waa muwaadin sidaa daraadeed muwaadin kastaaba wixii uu xaq u leeyahay ayaa dastuurkeena iyo shuruucda ka farcamaysay roogu jira ee ujeedadeenu waxa weeye inaynu ku dhaqano waxaynu sharci ka dhignay qodobka sanaad in wax Alla wixii shariicada Islaamka ka hor imanaya ay waxba kama jiraan yihiin taasina waxa weeyaan waxay soo aftaraysa in muran shakiyad ama wax kale oo maxaa dhahay mabaadi kale oo laga fikiro inuu soo dhexgeli karo dastuurkeena waa marjac loo noqonayo sidaa daraadeed ujeedada aynu isugu nimid waxa weeye dastuurkeena inaynu barano oo ku dhaqano oo ilaashano oo xafidno oo waxa uu ino sheegayo aynu isticmaalo ay naga muuqato taasina ay ino hoggaamiso in qof waliba cadaaladiisa iyo horumarkiisa iyo halka aynu doonayna gaado dhamaantoodba horumarka halkan laga sameeyo gobolka Togdheer ee si wada jir ah la isaga kaashaday maantana bulshada dhaxal u ah waa wax runtii aad iyo aad loogu amaano waxaan ku sii dhiri gelinaya in midnimada iyo wada jirka aynu ilaashano oo aynu waxa weeyaan aynu dhawro horumarkii caanka ku ahayd ee wada jirka ahaana ah halka ka sii wadaan insha Allah Abdullahi Kariim geesta kale waxa wasiir Maxamed Haaji Aadan Cilmi xariga ka jiray xafiis cusub oo wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka Soomaaliland ay ku yelan doonto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer halkan in aan xariga laga jirayo oo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaashu uu kaga jiray xariga xafiis cusub ee yelan doonto wasaaradda ku yelan doonto gobolka Togdheer runtii xafiiskaas soo shaqooyin badan oo muhiim ka qaban doona ee gobolka xafiiskanina wuxuu noqon doonaa xafiiska saddexaad ee waxa weeye gobolka Togdheer magaalada Burco halkaas oo meel walba aan u soo magacownay isuduwe ka hawlgala si wasaaradda waxqabadkeedu oo gobolada u gaaro oo maamul daadejin aan u sameeyno Maxamed Matan Gabalaah Aerial TV Burco